السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت الاسم معالي لان بيج كان احمد سوما على هذا الكل حبنا ميلا تشوكتن مورد السلام يا ساعدة يدي انتهاي وقتي كستا يا قول كستا كسو قنتهين دا وحي سو قاعد يا قرالو فيديو يو عضب ميل كستا كيم تاقر ياش حس بيضا وطاني كل مية وعد ان داد كان ريسو معالي لان بيج كان كل حبنا هر تأيي طبعاً تروحون عضينا يا بيج كنينا وبيج قبيل يا رير يا ديجان تونان وهاي إني هاي بيج لو دلي رسم على اللي هي أنا قلنا هسني أنت أور كحكومة إسا علاش تاجنت هاي في اللضة قلان كهذا إسا وقتي يا تشاينس أنا قلت شوابي ما هي وما رأي شوابي أنت سا حراش هاي قلب جودون أحسن هاي نيدو دون أحسن هاي سومالي لان كفانة يه مقع سومالي لان وته سومالي لان ده كم حلي أريما عندو رشوي إنك إيو أولاهن إيو بوقن إيو مشرحين تان إيو حصلا كل يوم ويك لبا ويك بيخاطنا يعني ويدام مانا يعني حكم كا إيو باق جوا سومالي لان نو اللي بنا إنتو كشرو أيوم بيكون بنا نسا سومالي لان إن هذا حكم تو أورك قفكا ووحو لي أفكي ساد حكم ويدنا واليدنمو waxyaabaha ugu badan ee social media dadka reer Soomaaliland soo gaaraya hadhow la isweydiin doono samcad xuma ku noqonaya meel daaqada ka noqonaya waxay noqonayaan in ay hadhow karo in qaadi karo weydan codkayga ma maqlaysaan miya codkaygii ma soo gaarayo Abdinaasir Cabdilaahi walaal salaamantahay Maxamuud Yaasiin walaal salaamantahay akhyaarta reer Soomaaliland dhan waa salaamantihiin lagama maqlayo شمعة مبارك ما شاء الله محمد ورسل ما تصنت ولا الله عطك يا جماعة ما غلي سامان ولا نيا عطك يقول مسوي قارئ يا بانغورت عطك يقول مسوي قارئ يا بانغورت وايد الضيلة أحمد وعطك كروقات أنا بحرصي ما تصنت ولا الله وأب ما تصنت thank you very very much بعدون يجي برامج من عاوز صوت إن شاء الله Soomaaliland يدد كذا ووعي قلين أرنت قبائلاتك أرنت إمك Soomaaliland يهلك مرة يسوا سوشيال ميديا هلكم مرة يو تذكر Soomaaliland كلا إردوبي دت كان يقوم الله وحيسكو هيان شيرين إسعالات سنة يا مشرحين تين ترتمي يا نو اللي بقف تاجيري كفاية يا شاه ميل بكود عبيا هل ميل ولا لابو سكي عود كادو كحوية دت كلون عادي بيجي مغلا ينسي ليهين dad ka kala raadi ma la hadii aan maqlayn marka xoyan lagu ma maqlaayo okay lay ma maqlaayo all right dad ka raadi xiliyo lagu maqlaayo dad ka raadi xiliyo lagu maqlaayo waxaan soo noqonayna saacad in ka yar waxaan doonayna xiliyo barta insha Allah aan caawo ku saacsiimo dad reer Soomaaliland oo aqoon qabada oo karti qabada oo waaya qabada oo fikriyahan oo hagaagsan oo aqligooda iyo cilmigooda baqa كلي واحد دوني ندلو ذا عقو إنتي ناي مقلي إنت عني مقلي نين الله يكره عليها نسنا كل بعده بس كسر نقر الناي إنت عني مقلي إنت عني مقلي صار حلي ولا رنت الصومالي لان يحس بيده ويك أما الله ويك بينك دم عنايا الصومالي لان باقي بينه هانسا قرن كينو باقي بينه هانيا شنص النقو حتى مده حين الله طورته شنص النقطة بين مكان جارية مهي مد أجو إنه حوي دتكين الرئيس الصومالي لان الدنيا كو كلام نالو هاي سكون العنا هاي سكو عاينا هاي سكو ماغينا هاي سكو إريانينا وحا بريتولي كهشين كريسا وحا نسليه هاي عدة مشرحة إيه قولادة مشرحين تي بريتولي إيه سكو حسب بنقل يعني إيه قرى مداري هوغانكا كلمية إيه هوغانكا وطني إيه عاويس إريانيا within 2 years أنا إيه عاوي إيه قرى إيه قو سكو فرديا أو سكو دينا أو سكو حسب إيه هدالي تسوية بيلانانا waxay arinta noocaas ah hadaa reer hebel u qaadato inuu reer hebel ka guuleysto hadaa u qaadato reer hebel inuu reer hebel doorasho ka helay wallahi waxad ku dhisan kudu wallahi waxad ku dhisan kudu waxa tahay qof aan jirin oo aan habeen jirin oo aan maalin jirin ba tahay arinta kale runtii muhiimki waxa weey musharaxiinta tartamaya waxbay ino sheegeen markay tartamayeen waxa ino sheegeen inay wax qabanayaan wixii ay qabanayeen qof qoro idiga mid ma qorto qof qoro idiga mid ma qoray wixii ay musharaxiintiinu ku tartamayeen anigu waan qoray waxaan qoray wax badan baan qoray musharaxa lagu dhawaaqayo bari ama saadama ama saakuun hadu alla ilaahdo
markan soo bandhigo ee aan idhaahdo musharax waxa iyo waxaasaad ballan qaaday maalin heblaya ha oranin axmed oo qabyaali baad haddana diisi sheegay dad baa qoraala ii soo diraya dad baa codad ii soo diraya dumarka ha ugu badnaadaan axmed oo qabyaali baatay axmed oo qabyaali baatay axmed oo qabyaali baatay anaa manahayaan bruuf ay igu odhanayaan axmed oo qabyaali baatay aan ahayn maxaad xisbi hebel u taageertay taasina waa arrin jaban oo aan macno badan samaynayn baan aaminsanay arrinta qabaayilka ilaahay baa mid samaroon ka dhaliyey ilaahay baa mid madigaan ka dhaliyey ilaahay baa mid sacad muuse ka dhaliyey ilaahay baa mid hebel oris ka dhaliyey ilaahay baa mid dhulbahante ka dhaliyey ilaahay baa mid murwarsangiri ka dhaliyey ilaahay baa mid madigaan ka dhaliyey ilaahay baa mid habar jecle ka dhaliyey waxa weye latacaarifuu qabaayilku waa latacaarifuu xitaa haddaad doontaan isugu hiiliyo oo wanaaga isugu hiiliya xitaa xumaanta haddaad isugu hiilinaysaan waxa ogaataan wallaahi marka aad dhibato ee aad godka hoostiisa gasho ee malaa'igtu kuu timaado wallaahi kuma odhanayaan mahabar jeclaatay mise sacad muusaatay mise hebel oris baatay soo ma ogidin wallaahi baanay ku odhanaynin malaa'igtu kuma odhanayaan ma sacad muusaato waxaad ahayd ninkii ku guulaystay doorashada hebel oris baato waxaatay ninkii ku guulaystay waxa weeye mahabar jeclaato waxaatay ninkii sidana no way wallaahi baan lagu weydiinaynin dunidan aad maanta ku nooshay dunidan aad maanta ku nooshayna wallaahi baanu qabaayilkaaga waxba kuu tarin qof kasta indhiji qof kastoo idinka mida bal maskaxdiina weydii haddaad caawa xanuunsato inta deegaan magaalo kula joogta eg inta reerkiina magaalo kula joogta eg inta dad magaalo kula joogta eg asxaabtaada waxaad eegtaa inta aad saaxiibka tihiin hadday qoladaada oo keliya aad saaxiib tihiin marka hore aad ahay qof xanuunsanaya haddaad si asxaabtaadu ay cid walba ahayd de ninka habar awal nicimaysid oo ninka habar waris nicimaysid oo ninka dhulbahante nicimaysid oo ka hawiye nicimaysid oo ka daarood nicimaysid waxa weeye saaxiibtinimada iyo ehelnimada iyo xididka iyo xigaalka ka muhiimsan hablo badan oo reer somalilana oo beytka ku jira 110 qof baa ribootkoodii soo gaaray oo qolada facebook ii soo direen oo iyagu dhammaantood beytkan riboot gareeyey magacyadooda waa soo bandhigaya waxaa islaan axmed lifeka laga xidhayaa beytka laga xidhayaa facebooka money bejka lacag baa ku bixiya facebook ina cost weyan those who don't know in a bejkan inuu lacag yahay inaanu lacag ahayn we pay money each month we pay money each month okay marka waan soo bandhigayaa kuwaana and the reasonka why markii aan qolada facebooka weydiiyey muxuu ribootkan yahay filance bay igu soo ayadayeen filance inaan ahay kala qaybiye bulshada ah which is really very very cheap case and hadaydaan ogeyn bejajku sababta bejajku u furan yihiin ama the costigooda ama inaad dad lacag bixiyo bejka bilaa costiga within 3-4 hours baad ku xidhan kartaa haddaad ribot garasay laakiin you never know inuu bejkani cost yahay in kale an facebooka marka waxaanuga socdaa dantaydu aniga intaa may ahayn muhiimadeedu waxay ahayd asxaabta reer somalilan asxaabta reer somalilan ee bejkan ku jirta ee social media ka saaxiibna hadduu instagramka yahay hadduu facebook caadiga iyo hadduu bejka yahay iyo hadduu snapchatka yahayba war qabaailku wallaahi baanu wax alla iyo wax inoo taraya aanu jirin wax alla iyo wuxuu inoo taraya wallahi baanu jirin runtana ilaahay baa idi sheega walaa hadday runtu ka qadhaadhay dacar hadday ka qadhaadhay sheega baa ilahay na yidhi ayaa asxaabtii ahayd kelmad carabiya ba ahayd runtii xadiisna laloo badinayay runtu haday dacar ka qadhaadhay dacar sheega laakiin reer hebel u sacabtun oo durbaan u tun oo dadna digleeyo heelo u tun waa very very cheap habla badan oo reer somalilana oo halkan ku jira exactly guusha marinkeeda habaysan waxaad ka mid tahay dadka ii soo diray qoraalka waxaad iminka madaxa kuu saaran xisbi la yidhaa kulmiye waxaad taageeraysaa abeerka ama inaabtiga ama awooga aniga waxaad ugu haysataa axmedow way baad cidu taageeraysaa soo maha soo maha qof kastoo ribootka sameeyey ama qof kastoo ii soo diray messajka caydaana waan baaray facebookis waxaan ugu tegay fikirkan anigu aaminsanay fikiraan ahayn baan ugu tegay that means waxa weeye anigu xariir baan ahay anigu ceebkasaliin baan ahay anigu waxaan ahay nin wanaagsan anigu waxaan ahay maasha allah nin dee isu tegayo nadiifa adiguna waxaa tahay qabyaaladiista xun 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 sta what you mean
يا dad badan oo Soomaaliland baa intaa aamsan ni wali wax isbuu taageeraya adeerkii wiil dhabar ku sita Facebook ee caayda uu ku soo qoray Ilaahay baa ku keenay marka adigana wax kugu maagaya maxaa xisbiheeda u taageertay why and by the way I was on the now message kan duunina lu sheego hay triska hay triska hay triska qabaail ku madax maray reeraha madax mareen reeraha ku dhargay caadifada aamisan qabaail nimada aamisan reer nimada aamisan waxaan leeyahay waxa weeye qof kasta xur iyo xalaal buu u yeeri cid doona taageero ama qabaail ku taageer ama reer nimo ku taageer ama xur iyo xurimadaada ku taageer waxaan sa idin leeyahay aan idin leeyahay I'm very clear very very clear only with the high position qofka aan ku qancaynin qofka aan awoodin inuu xajisto waxa weeye waxaan barta ka sheegaa kaliya waxa ku filan page-ka xaga sare inuu unlike saaro there's no problem in haga sare tagto tabana tira okay this guy waa qabyaaladisti this guy waa ninhun this guy so so just unlike where's the problem kulmiye u cid wadani reerka hebel reer hebel qofka doota haw anigu I don't care I don't care dadka inta jecel intaan isjecelay inta wanaaga wada inta xaq dirirka inta Soomaaliland jecel Soomaaliland inta jecel maadaad igu filaaniga ana horna waa idigu sheeg dadka inta reer Soomaaliland baa igu filan inta reer Soomaaliland nimada baa igu filan inta Soomaaliland aamisan baa igu filan inta laakiin qabaailka iyo reer nimada aamisan anigu I don't have a time anigu jawaabo I don't have a time aan kula hadlo walaala aniga kula Ibrahim jaamacow kulmiyaadigu reer baad u haysataa aniga kula FIFA kulmiye my half family-gaygii baa kulmiye u codeeyay okay half family-gaygii my mom my sister my brother okay it doesn't mean hadaad kulmiye tahay adu kulmiyeed u haysato reer aad u haysato okay ma qofkii soo qoreeyay kelmadda Ibrahim jaamac yaq kulmiye waa xisbi qaran oo Soomaaliland ka jira haddad laakiin adigu u qaadato inuu yahay xisbi reereed tee reer buu noqonayaa in a same time wadani xisbi qaran weeye haddad laakiin adigu haysato xisbi reereed tee xisbi reereed buu noqonayaa aanu cidna same time haddad u haysato xisbi reereed tee wuxuu noqonayaa xisbi reereed laakiin anigu waxaan u qaadnaa xisbi qaran marka ma doonayo inaan badan marka ku wada hadalo aawaan su soo noqonaynaa we say the truth kor iyo hoos baa lagu eedaamayaa xaqa soo maheen soo ilaahayna ma oran xaqa kor loogu eedaamo hoos loogu eedaamo xaqa ninna looga gaban maayo xaqa ninna looga abaal dhigan maayo xaqa ninna laga bari maayo waxa weeye kelmadda xaqa waa la oranaya qofka aan xaqa u adkeysan karin qofka aan xaqa xamili karin qofka aan xaqiiqda arki karin ya wax alla iyo waxay ka kala baran dhiga jirin mid kale waxa ogaataan waxaan cara kuugu dhicin waxaan casabaad kuugu dhicin waxaanad axmed oo halkan iska fadhiyo oo qolkiisa iska soo dhax fadhiya aanad uga cadoonin waxa weeyaan gurigaagi baa dhax fadhidaa qolkaagi baa dhax fadhidaa iska xid at least illa boqol iyo toddobaad qof far aan friend like kadib brief page kaga caadiga because I don't like meelaha igu taagaraynaya that's it okay way azimin an you da dadka ka hadlayaad kamid tahay way azimin ma sheegaya dadka waxaan ka hadlayaad kamid tahay just unlike where's the problem walaalo unlike haga sare page ka bim fatish yeah maxaa ku xijiyeba nikaya come on haa wallahi billahi wallahi yaa bisawla ala ila kharaf siyo halima matane dadkeen reer Soomaaliland way kala wada irdhoobeen waxaan ay kala irdheeyay aan okay nalka desk say walaal isaaq de Soomaaliland isaaq kelimale Soomaaliland isaaq kelimale walaal waxay dadka isaaq oo waxaydan isugu dhageyn isaaq oo waxaydan isaaqnimo ugu dhageyn waxa weeyaan dadka dalka reer Soomaaliland
horta niyo laba aynu kala saarno waxa laba hadaydan kala saarina inagu hurgad mar gaadi mayno Soomaali laana mar dhali mayso hadaynu hadaynu qabaailun ka sheekeyno mar dhali mayso hadaynu rajas aqoon ka sheekeynana mar dhali mayso in ga sadaxda musharaxa tartamay saddex xudubo waskureen soo moogdin saddex xudubo waskureen hal habeen bay kala sokeyaan one night each of them isaaq marka laga soo dego one night bay kala sokeyaan hal rasbak ya tartamay bal waxaan dii sheegaa ficil xubada ka idan rasmal gaarsiisay maanta bal waxa ay eegtaan in كمثل إما راح ترتمي فيس على ورابة إيو عرة أو جرحاتسة إيو موسى بيحي أو أولا أوكي سدح بيض مو مجال right بل إما دح مجابة كرتمي أنت كلام حاول ما نرسل حقي إيجي عرب حقو إيجي سمرون حقي إيجي سا دول بهات حقو إيجي هبر حبوش ولا حقي إيجي سا بتجان حقي إيجي ما تجان حقو إيجي مرسجلي حقو إيجي سو نقول قص البعيد ورر ما يو أو كمان raas ka yar ay sagis iriyay eega umadii karoodna nawreeriyay salaam maayo very simple guys somaliland bay naga dhaxaysa iyadayn wada leenay iyada qaranna deeqa somaliland hadayn wada maalo oo wada lisano oo aan doog iyo caanaha u wada dhigno way inaga badan tahay way ina deeqda way ina kifaysa inaga badan ama gabiile ku noolow ama oodweyna ku noolow ama caynaba ku noolow ama buuhoodna ku noolow way ina deeqaysa hadii aynu xaqsooru helo oo isku xaqsoorno isu joojino is ixtiraano oo Soomaalilandnimada taagnaano hadaad raad Soomaalinimada ka digto oo aad raaskaaga istaagto tii qofka kale raaskiisa istaagay hamaad inuu caayinu ha erin right waynu caawa insha Allah aad baan idin salaamayaa baan diga baxayaa wixiina jecel anagaa jecel wixii calanka Soomaaliland jecel anigaa jecel wixii intaa dhaafsiisan إن على كانت جعلي أنا جناني جعلي I don't have time. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل نبي يقول بندري تشيني يا سومالي لاند